erayada waxaa sameeyay abwaan xamsi xubbi oo ku nool dalka holland waana 30 jir dhalinyaro ah laxankan anaa iska leh wiilkii faraha looga dahabiga lahaana bashiir hanuuniye istuudiyo cumraani ayaa lagu soo duubay cumar shariif maasha allah heesas waxay leedahay ciidan badan oo abaabuli xataa videogeeda waa aragtaa umalaynaa intaan ka salaamaya asxaabtooda reer zuul qudhan waa kaasahay wax lahow ma haysiin kama soo tagin waa idiin soo laaban doontaa balse iga qabta heestan wax bahee wax lahubo ma hayda aad iyo aad ninkiisu waa iskeenayo waay waa tahay heeskaasaa idin kaga dhex baxa isku soo laaban doona Hoba la apa
واتهاي هالكاس أنكجا صلابة نهي سمحاتي حنان لغو سهرتيو هو لا عام به بشرة سيونا هرتود أذو إيمان هو جان كأذا وديبن محاكو هجاي كرا محات قفسن كرتواي كله هسا هير لغة مجارو هدان هيو نوريو دلس هو يدي فنكا الله ونحرستو هنوني يس مطر هجاج لو راعي كرين ودادو دي لمري كرين رابصيته سيونا كسن كله وحباك هيا بيه